runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ugu mahadcelinayaa sida sharafta badan aad ii soo dhaweyseen weliba waqti aad iyo aad u kulul oo saacado aad ii taagneedeen bannaanka ay Dabajanaay macnaheedu ma aha magaaladeena waa dadka fiican dadka dawladnimo raba dadka walaalo ah oo dadka soo martisooro soo dhaweysay aad maanta ii soo dhaweyseen insha Allah taasna waxa weeye waxaad ku raadinayseen waa dawladnimo waxaad inta dawlad jecel dawladana waa taqaanaan waxay tahay maxay dawladdu waa tan keenta amaanka iyo wada noolaanshaha anna waxaad iga filaysaan waa dawladnimadaas oo ugu horeyso inaan jidkaas furo sababtaan halkan u imid maanta laba arrimood yaa ugu weyn koow inaan abaarta idinla qaybsado oo abaartan ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu ilaahay naga dul qaado laba wasiir muddo bil gudaheeda laba jeer ku soo noqdeen taas waxay cadeynaysaa inaan idinla xanuunsanahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqonaya inaan xal helno xalkeedana waa amniga weyn oo ah inaan ciidamo fiican qorno tababar siino raashinkoodii iyo noloshooda meel saarno caafimaadkoodii iyo kii dhinta aan ka warqabno agabkii iyo qalabkii u baahan yihiin aan u dhamaystirno discipline aan siino taasna ay tahay shaqadooda inay u dhintaan dalkooda laakiin kaligood wax ma qaban karaan waa inaan caanaha iyo biyaha iyo nolosha iyo wax walba ka daba wadno waa inay dareemaan inaad garab u tihiin oo aad taageero u haysaan waa inay dareemaan markaas waxaa imaanaysa inay niyadooda kor u kacdo qolada nabadiidka ahna xaqiiqdu waxay tahay ma joogsan karaan markan ka horeeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqashada usniinka kooyay maanta oo an ka horeeyay markii la dooraday inta dhabtay gobolka in ka horeeyay saabooqdii useeta koonfur galbeed runtii eedadan dhiirigeliyay eedahan dhooyana madaxweynaha anaga dooranay madaxweynihii shacabka Soomaaliya oo dhan waaye hadana maanta asagoo imaaday Baydhabo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay si galgacayl ku dhahan ku soo dhawaado madaxweynaha dalka والله aad ugu faraxnay in madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horeysay oo booqanay maamul goboleedyada oo ku bilaabo koonfur galbeed waxaana tusaysaa shucuur bayna tusaysaa waxa u arkaynaa inay tahay mid annaga agtan aad ugu weyn yahay madaxweynaha oo jecel yahay dadkan reer koonfur galbeed baan u arkaynaa